الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرس جيسي الدادي وطمنات يدرس ديني بشا محرم بإذن الله تبارك وتعالى. قيبتان النور لمن وحان إن شاء الله كسو جبين إنا قفكو مدام بشي سندك عن كجر نوغوه الرئيس إسلامك إنه وقفكو وحساب تمو oo uu isxisaabiyo naftiisa uu xisaabiyo. Uu hadda sanad cusub baa u dhashay, mid kalena waa dhammaaday. Uu xisaab uu hawshiisa ugu socoto biidni illaahi tabaaraka watacaala. Xisaabta walaalayaal, qofka muslimka waxaa lagama maarmaana inuu xisaabiyo naftiisa, aqwaashiisa iyo hadalkiisa inuu xisaabiyo, ficilkiisa inuu xisaabiyo, hadduu safar yahay iyo hadduu nagi yahayba inuu xisaabiyo, أعماش كسو فليس هذا كو تعلق در دمان بالدين والدنيا الدون إيا آخر بإنو حسابيو وحا إساق كو تعلق إيا إنو حسابيو وحا دادك كلا ولاليه أكلار دحي إنو حسابيو تاسا وحي تاي وضاد وحبون إنو قفكو كبد بادو نارتا محاسبادونا ووح قفكو كبد بادو إنو هبين والبو حساب تمو تعريفك إيا محاسبادا مركي لذا هلا قيحو culimadu waxay yidhaahdeen muxaasabadu waxa weeye qofku inuu fiirfiiriyo habeenkii wixii ka dhacay maanta. Maanta wixii ka dhacayna inaad fiirfiiriso caawa. Haddii aad aragto inuu wax fiican yahay ku sii soco, haddii aad aragto inuu wax xun yahayna ka daba tag, hadday suuragal tahay in laga daba tago. Hadday suuragal noqon weydo wixii ka dhacayna, waa inaad xasanaadka iyo wanaagga aad ka dabageyso si ay wixii u tirtirta biidni illaahi tabaaraka watacaala. Ina alxasanaati yudhibna asayi-aat, wanaaggu ilaan wuxuu tirtiraa xumaanta uu tirtirayaa. Muxaasabadu qur-aanka iyo sunnadaba marka la fiiriyo, yacni in lays xisaabiyo qofku uu baraarugsan yahay, waxaa la yidhaahdaa la-aanta lama badbaado. ربي وحي إليه يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. المالين تقيامه ربي سبحانه وتعالى إن صبحين دونه لينون الشيق دونه وحو البؤ وحي أن سمينيئة شيء غاس الشيء لكوبيوي حساب بكس عضاي أقو والأحصاه الله إلهي وكوبي waa xisaabsan. Haddaba xisaabtaas iyada ah qofka rabbi waa wuxuu leeyahay yowma idin yasturu nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala dharatin khayran yarah waman yacmal mithqaala dharatin sharan yarah. Wax alla wixii kaasoo fulay ee wanaag ahaa meel buu ku yaallaa, waan arki doontaa. Wixii xumaan ahaa oo kaasoo fulay isna meel buu ku yaallaa, waan arki doontaa. Rabbi wuxuu leeyahay yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. إلهي سبحانه وتعالى مالنتا قيامه مالن باجر دون تبع ليلي نفول بأي أرك دون توحي أي شقي ستي أو دياره ميلور ديغي مركا نفط وحي تمنيني ساوحي حمانها يوكردعي إن لغفوغي يؤو أينن أركن أي دوني لحيد وقوفك حمان تيسي ساقلك لقريو. محاسبة ولا ليال إن ليس حسابي وحي كتما دا إيمان باليوم الآخر إنو قفكو رميسان يهي أي كتما دا قفكو وإنو حسابي وحي كسو فلي واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وعلى الربا إنو قفكو ما لنتا قيامة إيمان دونتا أي مسكح دي سكجرتو ee uusan ku xisaabto mar walba. Haddaba muxaasabada waxaa la yidhaahdaa waa dariiqa iyo wadada dadka mu'miniinta ah, waa calaamada dadka muwaxidiinta ee towxiidka haysta, waa cinwaanka iyo taytalka iyo wax lagu aqoonsado dadka alla ka baqa subxaana. Mu'minku waa qof rabbi ka baqa, waa qof naftiisa xisaabiya, waa qof dunuubtiisana istikfaar ka sameeya,
waa qof og naftiisu khatar inay ku tahay, oy khatarteedu ay badan tahay, ay weliba ay makrigeeduna uu tiro badan yahay, sharteeduna ay dheer tahay. Naftu maxaa jira, waa amaara bisuu, xumaan bay qofka iyo amartaa, waxay u iilataa u socotaa hawadeeda inay raacdo, jahliga inay ku socoto, halaag inay u hogaamiso, lahwiga ciyaar inay iskaga dhex jirto. ilaa man raxim allah, in yar oo ilaahay subxaanahu wa taala dadka uu u naxariistay ma ogiye. Hadduu qofku u daayo naftiisa inay hawadeeda ay daba socoto, waxay geynaysaa duqiyaan iyo xumaan bay geyn, waxayna u hogaamineysaa alqabaa'ix, waxyaabaha xunxun bayna ku hogaamineysaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, faamaa man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. marka haddii qofku uu naftiisa xumaanta u daayo ee dunyadana uu ka doorto aakharo, ee meesha uu ku gabagabooni waa ma'wa, waa naartaas ayay noqonaysaa. laakiin rabbi wuxuu leeyahy waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya almawa. dadka rabbi subxaanahu watacaala la kulanka rabbi ka baqay una shaqaystay, naftoodaana xumaantii ka reebay oo wanaagga ku hogaaminaya, jannada ayay noqon doonaa gurigoodu biidni illaahi tabaaraka watacaala. allahuma ijcalna minhum. ilaahay dadkaas jannadiisa uu ku marta qaadaya, allah inaga wada, inaga dhigo kuwa isxisaabiya oo naftooda u xisaabsantahayna, allah inaga yeelo. jazaakum llahu khayr wabaraka llahu fiikum.